waxaan rabaa halkan laba fariimood inaan ka jeediyo. Labada fariimood waxay kala yihiin waa kow. Midda koowaad, xanuunkii la oran jiray COVID-19 waxa weeye gobolka wuxuu ugu jiraa si aad ah, gaar ahaan guud ahaan Soomaaliland, wuxuuna ka yimi xaggaas bariguna ka yimi maalmahan laa bishan bishii todobaad 17-keedii ayaa kiisaska ugu horreeya aanu aragnay. Ilaa intaa xilligaas dadka aan baadhnay ilaa hadda oo isbaaray waxay ahaayeen 363 qof ayaanu baadhnay. 224 ka mid ah ayaa waxay ahaayeen laga helay xanuunka positive ahaa. Waxaa u geeriyooday inta iska dhimatay aan loogeyn waa gaarkeeda, laakiin inta u geeriyootay oo positiveka la baadhay ahaa waa 11 qof. 11-ka qof, 5 ka mid ah waxay ku dhimatay Xingalool, mid ka midana wuxuu ku dhintay Ceergaabo. Inta kale waxa ku dhintay maxashe la yiraahdo maxaanayn xakiisna waxa ku dhintay Shimbiraale. Intaas waxa ku dhintay Baran. Hadda wax weeye waxa laga soo qeylinayaa meelo badan. Markii aan laga soo qeylinayno xagga galbeedka ayuu u sii gudbay, waa wave saa u soconaya. Hadda qeylinka u dambeysa waxa kasoo baxaya laashalato ay naga soo xirtay mataqana gaar adag oo aan hore kiisas ku jirin. Taa waxay muuqataa inay gobolka u dhammaan meel kasta uu saameeyay. Markastana meesha ugu dhib badan yahay oo ugu badan yahay waa meesha dadku badan yahay, meelba meesha ka dad badan tahay oo density ka badan yahay ayuu ku badan yahay. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay dhowr weefayna soo maray. Markuu muddo joogaba wax uu ka baxaa dabadna waa la isdhigtaa, waa isdhiganay. Weefkii saddexaad ba hadda socda. Xaaladiisu haddeerto meel aad iyo aad u adag bay maraysaa. Waxaa noogu daran waxa weye meel kasta waxa laga soo qaynay oxygen baa loo baahay tuulooyinkii gaadhsiintii wax o dhan. Marka wax weeyaan midda kaleta waxa weeyaan qofkii dhintay iyo qofkii xanuunsanaa waa lagu buuqaya. Dadkii is-ilaalintii ayaan aad iyo aad aan loogu baraarugsanayn. Waxaan halkaa codsanayna soo jeedinaynaa xanuunkan waa xanuun faafa, si yaro fudud ku faafa, in xanuunkii sidii laysaga ilaalin lahaa, afka oo la xidho, faraha oo la dhaqdo, iyadoo la kala fogaado, iyada oo dadka buka macnaha booqashada lagu yareeyo oo ciddii macnaha laga fursan waaye keliya inay u tagto, marka la aasayo inay nala soo xidhiidhaan oo aanu siino mataqaanaa qalabkii layska ilaalinayay, la xidhinayay iyo sanka lagu xidhinayay, la farxanayay, qalab baa jira. Waxaan doonaynaa cid kasta oo dhimata oo calaamadahaas lagu arko inay nala soo xidhiidhaan. Marka kahortagii inaynu caanka u fahmno. Midda labaad waxa weeye maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha 9-aad waxaa gobolka bilaabmay roundkii saddexaad ee tallaalka COVID-19-ka. Wuxuu ka fulayaa dhammaan degmooyinka saaka timi kala baxeen, kuwana travel bay kusii jiraan oo meelaha fogta ay kusii jiraan, kuwii meelaha dhowna way bilaabeen, shaqadii way socotaa. Ceergaabo markaan ka hadlay waxa weeyaan hadda 3 goobood ayaa tallaalka socdaa. Labada MC jamacada ku yaal Barwaaqo iyo Kulmiye iyo xarunta wasaaradda waxbarashada. Labadaas xarumood oo Kulmiye iyo Barwaaqo waxay noqon doonaan fixed. Haddii la kulan yahay maalin walba tallaalka laga helo oo dadkii waaweyn la keeno oo lagu soo hagaago. Tiimka kale waxbarashada jira saddexaadna wuxuu noqon doonaa tiim magaalada marba meel loo raro oo warwareega haddana ka dhigo. Marka qofka meesha u dhow uu ka helo. Waxaa jira tiim kale oo degmada Ceergaabo markaan aha 2 tiim ayaa iyana u baxay tuulooyinka dibadda u baxay. Ceelif weyn 2 tiim ayaa wareegaya degmadiisiiso dhan. Baran district waxaa wareegaya 4-2 tiim oo magaalada gudaheeda Baran ah iyo 2 wareegaya. 13 tiim ayaa inoo shaqeynaya. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa in laga faa'iideysto tallaalka dadka oo sida loo sheegay 18 jir iyo wixii ka weyn inay istallaalaan. Qofkii kii koowaad qaatay oo midkii labaadna uu qaato, qofkan hore u qaadanaa inuu qaato. Sida loo sheegay markii hore wuxuu taarketku ugu yaraa oo waxa la beegsanayay dad gaar ah oo front line la yiraahdo, laakiin maanta waxay waa caam. Tallaalka marba inoo soo kordhiya. Runtiina waxaan ugu mahadnaqnaa dadweynaha 2 rukun hore in tallaalkii naloo keenay kowrkii koowaad markuu naga go'ay burcu aanu ka dalbanay oo tallaal dheeraada ayaa naloo keenay. Kii labaadna maalmihii loogu talagalay ka hor ayuu dhammaaday. Kanna waxaan rajaynaynaa sidii kaleto in loo qaato tallaal kale kulli dib joogi doono oo wax weeyaan. Kani waa kaa 2 rukun la qaato, mid miyiga loogu talagalay hal mar la qaatona, isna inuu noo yimaado. Warajaynaynaa tallaalka uu isdiba joogo haddana ka dhigo. Kahortaga ugu fiican oo haddeerta aynu ognahay waa tallaalka. Runtiina waynu aragnayo dadkii tallaalka qaatay hadduu xanuunkii xitaa ku dhacay wuxuu ugu dhacay si yaro fudud buu dhacay, balbaaliyo ku noqon mataqaanaa, oo sidii uu sheegay macnaha xiisu sheegay isbitaal la geli maayo, oxygen u baahan maayo, sid buu dhacaya. Laakiin dadkii aan tallaalayn buu aad iyo aad macnaha xaaladdu ugu xumaanaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan ogaanay waxa weeye experiment baa la sameeyaa. Waxaan ogaanay tallaalku inuu leeyahay faa'iido ayuu leeyahay. Anigu xasan ahaan isduwahaan rawnkii koowaad maantii la qaadanayay xanuunka ugu dhacay positive baan ahaa, ma qaadan.
waxaan qaatay kii maantii dambe oo labaad roomkii labaad baa qaatay kii labaadna maantan qaadanay haddana ka dhow caalamka hadda waxa la macnaha meelaha la dhowdhowka lagu sameeyo oo aada dadka loo kontrolo inagu dee waxaanu nahay dad aan waxba isba maqlayno aan waxaan ka qaadanayna waxaa dadka qofkii labada roon qaataa xitaa maaskina qaataan looga baahna oo waa inta boqolkiiba sideetan waa protective markaa sidaa daraaddeed waxa weeye tallaalka faas uu leeyahay wax dhibaato ana male intaanu soo qaadna wax dhibaata kalama kulman waxaan soo jeedinayaa oo buurinaynaa ka hortoga ugu wanaagsan markaa sidaa daraaddeed waa tallaalka goobta wanya geel degma maalin baa la helaa ha laga faa'iidaysto 12 iyo tallaalku socon doonaa waana wareegi doonaa meel kasta goob kastana waa la tegi doonaa meeshii aan la gaadhinna way noo soo sheegi doontaa haddii aan ka dhigo haddii aan la gaadhin markaa saasaan buurinayaa haddana waxaan ku soo dhoweynayaa si kelmadiisa ugu yiraahdo